اسمه قليه دا وشونك صاحب يلا ملكستو اد جوكتر هلكن وا شانل كدبا غلك وررك وسدحد بيش سدحاد سنه 2023 قودبدا اوو دور كران وركينن وحا كميدا حالد مغالدا لاس عانود او ويلي كعسن ايادو لوغو سوورمايو اين دغال علوس او كدحاي برتمها مغالداسي سومالي لان عيدا مهر له اي جيسي لاس عانود اي بركع حوغ له او كسوخدا مغالداسي الدولة الفدرالية الصومالية أو مجاعودة جودي باريتانو كسمية حالة لاسعانودا. الدولة الفدرالية الصومالية أو شعسي عقبة كورتا جن إني سميسو لعك تشيل الصومالية. عبد ولي محمد علي قاسي عبد الرحمن عبد شكور ورسمه أو مدنها الأرن متك كلنا اللبا الرموت عيكو كلامانين مدحين حسن شق محمود. ايو دغاله ادون كول سادالين ايو اي سنت كن عصوب او كسي ليدن دون سنت كي تغي امتا سي صاحب يلو حي هاين قودوبدا او غدور كرون وركا جنل كا دبا غلكا وررك اديت كو عصوبتا جنل كن كو سو بيرو سبسكرايب سار موقال كلاك سار شير غري او لو ودك صاحيبدا ادكما سنت هاي عينات كميتاي صاحيبدا دوي جنل كن هاتنا وركيو فيتسن حالد مغالدا لاس عانود اي حارونتا غوبل كسول ايا ولي كعسن وحنا لغو سو ورميا عين دغال علوس او كدعي برتمه مغالدا كاسو جيستي قصارة او بدن داوع dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar gaadmo ku qaadeen saldhig ciidamada Soomaaliland ay ku leeyihiin xaafada Durdur ee magaaladaasi weerarku waxay sheegayaan in dagaalkaas ay ku dhaawacmeen ugu yaraan ilaa 3 qof oo shacab ah kuwaas oo lagay goobaha caafimaadka Lascaanood oo manager ilaa hadda waxaa loo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga Soomaaliland sidoo kale ciidamada amniga Soomaaliland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub iyo howlgallo ay ku baadi goobayaan ragii ka dambeeyay weerarka ka dhacay magaalada Lascaanood xaaladda guud ee magaalada wali way cakiran tahay waxaana dadka deegaanka bilaabeen inay ka barakacaan xaafadaha qaar ee Lascaanood maadaama rabshaduhu ay sii kordheen isla markaana ay galeen todobaadkii labaad dadka diyad baxayada dhigaya ayaa sheegaya inaysan doonayn in Soomaaliland ay xukunto Lascaanood iyagoo ku doodaya in dilka haldoorkoodu aysan sidaan ku sii fiirsan karin adina akale wariyo ku sugan magaalada Lascaanood ayaa idaacada VOA da qaybteed afka Soomaaliga waxa uu sheegay in dadka shacabka ay ku nool magaalada Lascaanood ay ka qaxeen magaalada isla markaana ay deegaameysteen banaanka magaalada sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliland ay ciidan military oo aad u badan soo dhoobtay jidadka magaalada taasoo shacabka u suurta gelin weysay inay sii wataan dibad baxyada oo joogsaday saacadihii ugu dambeeyay xaalad cabsi ah ayaa ka tagan Lascaanood oo yiri gaadiid badan oo dadka qixinaya ayaa magaalada lagu dhaxarkayaa wax ganacsi ah kama jiro magaalada isgaarsiinta magaalada ayuu sheegay in mararka qaar hawada laga saarayo iyadoo lacagaha laga isticmaalo gobolkaas ay yihiin kaliya kuwa danabaysan ee taleefannada la isaga kala diro Soomaaliland ayaa guud ahaan ba internetka ka jirtay gobolka Sool waxaana mararka qaar dadku ay yihiin isgaarsiin la'aan mararka qaarna waxa loo fasaxaa ku hadalka telefoonka iyo lacag dirista telefoonada oo kaliya taasoo ka dhigan in ilaa hadda gobolka Sool uusan internetka shaqeyn ganacsiga magaalada ayaa xirmay waxana aad u yar dadka lagu arkayo gudaha magaalada Lascaanood iyadoo dariiq kasta askar military soo dhoobtay Soomaaliland gaadiidka qoysaska qixinaya ayaa qaarkood waxay ka imaanayaan gobolada kale taasoo muujinaysa baaxadda barakaca ka socda Lascaanood xiisadan ayaan loogeyn halka ay ku dambeyn doonto wararka qaarna waxay sheegayaan in Puntland ay maalmihii ugu dambeeyay ku jirtay abaabul xoog leh iyadoo laga cabsi qabo in ciidamada maamulka Puntland ay gudaha u galaan Lascaanood halkaas oo qasaare xoog leh uu ka dhalan karo dagaal ku dhex mara labada maamul adduuda kale shaqadan madoobe gudi ayuu u xilsaaray arinta Lascaanood gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya shaqadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa maanta qaaday talabadii ugu horeysay ku aadan xiisada haatan ka taagan magaalada Lascaanood shaqadan madoobe ayaa gudi gaar ah oo xil dhibana waxa uu magacaabay arinta Lascaanood kaasoo ka kooban 10 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in gudiga uu magacaabay uu warbixin ka soo diyaarinayo shaqooyinka ka socda magaalada madaxda gobolka Sool
sidoo kale warqada ka soo baxday xafiiska gudoomiye shaqada madobe ayaa waxa gudiga lagu furay ciisi degdeg ah oo howlgalo kadibna oo warbixintiisa dib ugu soo celiyo golaha oo ugu dambeyn go'aan ka soo saari doono ciisada ka jirta laascanooda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u cambaareysay rabshada ka socda laascanooda kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad badan oo rayda أقول غلطوين كاسي يسيدو كالكياني إن أي رصاص أديك سيدان عيدة مدى سومالي لان وعنا واربعين شلاي صوب بحد اللقو حقيجي إن هالكاسي كود انتين اللباطن قف يدودا وعيدونا أي انتاس كسي بدينيين كعدوان كشعب كرير لاس عانود وحاو غلي مالنتي طبناد وحان عيدة مدى سومالي لان أي ويليس كوديان إن أود يكون مقونيان كعدوان كاسي لنا عكالو وحا إساسو تريا باقية دوكو أدن إن لقبوجيو حيسد الله سعانود oo balse sida muuqata Soomaaliland way ka dhaga fureysatay baaqida soo yeeraya agaysta kala dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay caqabada ka hortaagan inay sameeyso lacagta shilin Soomaaliga wasiirka maliyadda xukuumadda Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ayaa ka warbixiyay halka uu marayo qorshaha lagu sameynayo lacagta shilin Soomaaliga iyo caqabada hortaagan wasiir cilmi waxa uu shaaciyay in kol hore Soomaaliya loogu deeqay oo bangiga adduunka uu u ballan qaaday inta badan lacagtii lagu soo daabici lahaa shilin Soomaaliga oo balse wali aan xal loo helin farsamooyin kale oo dawladda looga baahan yahay iyo lacag gaaraysa 30 milyoon oo aysan dawladdu awoodin wasiirka ayaa sheegay in lacag shilin Soomaaliya oo dawladda Soomaaliya ay sameysay xilligan ay ku hor gudbay yihiin laba caqabadood oo kala koow in la soo daabaco lacagtaasi waxa ku baxaysa 70 milyoon lacagtaasna miisaaniyadeena kama go'do oo marka bangiga adduunka ayaa mar dhexay noo ballan qaaday in ka badan 40 milyoon waxana lagu ballamay in 30 kale la raadiyo welina way taagan tahay arintaas ayuu yiri wasiirku arinta labaad ee caqabada ah waa dhinaca farsamada ay yiri oo sida in bangiga dhexe uu isku diyaariyo sameynta lacagtaas waxaan loo baahan yahay in bangigu uu helo qalabkii loo baahnaa iyo ilaalinta qiimaha suuqa ee lacagta la sameyn doono sidoo kale wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay in loo baahnaan doono in dawladda federaalkii dawlad goboleedadu ay heshiis ka galaan sidii lacagtaasi ay kaga wada shaqan lahayd dalka oo dhan wadahadalkaasi heshiiskii lagu maamuli lahaa lacagtaas waa uu socdaa hadda ayuu yiri wasiirku wasiirku waxa uu sheegay in heer wanaagsan uu marayo diyaar garowga sameynta lacagta shilin Soomaaliga sida in bangiga dhexe uu awood u leeyahay balse farsamooyinka qaar ay ka dhiman yihiin iyo in la hayo kala bar lacagtii lagu sameyn lahaa shilin Soomaaliga lacagta shilin Soomaaliga oo hadda laga isticmaalo koonfurta Soomaaliya qayb ka mid ah ayaa noqotay mid aad u liidata oo wax dayactir aan helin sanadihii badnaa ee dalka burburka uu ku soo jiray inta badan dalka hadda laga ma isticmaalo shilin Soomaali gobolada ay lacagtaasi ka joogsatay waxa kamida Galmudug Soomaaliland Puntland qayb ka mid ah Hirshabeelle iyo qayb ka mid ah gobolada Jubaland gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada xiga xuduuda Kenya sida Baladxaabo dhinaca kale Cabdi Wiil Gaas ayaa laba arrimood ku amaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Puntland ahna ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Wiil Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka kadib isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya 15kii bishii May ee sanadkii hore 2022 Gaas ayaa aad u bogaadiyay shaqo wanaagsan oo uu tilmaamay inay la timid dawladda federaalka ee uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasigan ayaa si gaar ah madaxweynaha ugu amaanay go'aankiisa ku aadan xoreynta dalka si looga saaro maleeshiyada shabaab waxa kale intaas ku daray in dawladdu ay fursad ka heshay kacdoonka shacabka ee ka bilowday gobolka Hiiraan kaas oo sare u qaaday dagaalka socda oo sidoo kale waxa uu ku amaanay dawladda sidee u shaqeynayaan hay'adaha dawladda gaar ahaan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada Soomaaliya dawladdu waxay u muuqataa dawlad wada jirta oo madaxweyne ra'iisul wasaare iyo wasiirro wada shaqeynaya bay u ogyihiin ayuu yiri Cabdi Wiil Maxamed Cali Gaas waxa uu sidoo kale tilmaamay in wali shaqo adag laga rabo madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamza maadaama yihiin saaxiibo hore u soo wada shaqeeyay dhinaca kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku amaanay madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud dadaalku ku bixiyay sidii dalkooda ugu soo celin lahaa dhalinyaradii tababarka lagu qaaday Eritrea waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dalka dibaddiisa weligeedba ciidamo tababar lagu qaadi jiray balse nasiib darro uu ku tilmaamay in dhalinyaro dalka laga qaaday oo laga qariyay waalidkii dhalay haddana la inkiray in tababar lagu qaaday Eritrea
عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه يكو اماني مدحوين حسن شيخ محمود ان وقتي او غليو كنو غوليستاي ان دلكا ديب او غوسو عليو دلنياردي توبرك لوغو قاداي ايرتريا او دولتي هوري اي انكرتي ugu dambeyna dhaqaalaha adduunka ayaa la saadaalinaya in sanadka cusub uu ka sii liidan doono sanadkii tagay saddex meelood meel kamida dhaqaalaha adduunka ayaa sanadkan hoos u dhici doona sida ay ka digtay madaxa hay'adda lacagta adduunka ee IMF Kristalina Georgieva ayaa sheegtay in 2023 uu ka adkaan doono sanadkii hore iyadoo Mareykanka midowga Yurub iyo Shiinuhu ay u arkaan in dhaqaalahooda uu gaabis yahay waxay ku soo beegmeysa iyadoo dagaalka Ukraine uu wali sii xoogaysanayo bishii October IMF waxay joojisay saadaalinta kobaca dhaqaalaha adduunka ee 2023 waxaan filaynaa in saddex meelood oo meel dhaqaalaha adduunka uu ku jiro hoos u dhac ay tiri Georgieva oo ka hadlaysay barnaamijka wararka CBS ee Face the Nation gudana saaxiibyal wanaagaynta warka channelka dabagalka wararka adiyad ku cusubta channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gare oo la wadaag saaxiibada adkuma santayna dawto warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo